Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiinya iyo guud ahaan dalka. Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad nagala socotaan. Waana mar kale iyo barnaamijka xiisaha lahaa ee hadahan oo kale maalin kastoo talaada aad kala socod jirteen TV-ga caalamiga ah ee Carlson Studio-heena magaalada London. Waa barnaamijkii Hello Doctor oo toddobaad walba aad ka faa'iidaystaan su'aaliinan aad ku soo weydiisaan Dr. Cali Macow Aways oo isagu mar walba barnaamijka igala qayb gala isla markaana idin faa'iideeya. Daawadayaal, waan idin soo dhoweynayaa Dr. Cali Macow Aways, adna waxaan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Hello Doctor. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anabay aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Carlson TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursadan wanaagsan aad na siinaysaan aan tala dhaktar ummadda Soomaaliyeed aan ku siin karno. Marka xigta, waxaan rabaa anabay inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idinkana mar kale ayaan idin soo dhoweynayaa barnaamijkayaga Hello Doctor. Toddobaadkan daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa inagoo toddobaadba dhinac ka eegna iyo cudurkii markaas aan isleenahay si aada ayay tahay in looga hadlo. Toddobaadkan Dr. Cali Macow Aways wuxuu go-aansaday inuu barnaamij kaga hadlo cudurka depressionka amaba isku buuqa ama buufiska waxa loo yaqaano, oo isagu si weyn u halakeeyay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, khaasatan dadka qurbaha ku nool ayaa aada uga cabanaya cudurka depressionka ama buufiska. Toddobaadkan qodobkaas ayaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena, su-aalihiina waana soo weydiin kartaan. Haddii aadan markaas aadan taleefanka nagu soo wicinna, si fiican u dhegeyso kana faa'iideyso, maadaama Dr. Cali Macow uu yahay doctor Soomaaliyeed oo afka ay kugula hadlaya isla markaana bit by bit kugu kala dhigaya wax walbo aa markaasi tabanayso. Sidoo kale, inta barnaamijkan aynu hawada ku jirno daawadayaal, waadna soo wici kartaan su-aal walba oo caafimaadka la xiriirta. Doctorku wuxuu idin afargareeyay inuu ka jawaabayo su-aal walba dhan walba ha ahaato, kaliya qodobkan kuma ekin, laakiin su-aalihiino dhan ayaa soo gudbisan kartaan. Doctor Cali Macow Aways, mar kale ayaan kusoo dhoweynayaa, waana ku mahadcelinayaa. Toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa depressionka ama buufiska, doctore, bal si dadku ay uga faa'iideystaan, in badan oo naga mid ayaanba aqoonin oo magacaas hore u maqlin, marka muxuu yahay depressionka, doctore? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anabay aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku dhahaya waa deed buufis baa igu jira, depression baan qabaa, micnaheedna aan garanayn runtii ayna ogeynba waxa depressionka uu yahay. Anabay ummadda Soomaaliyeed weliba sidii dhulka aan ugu tagnay oo dhulalkaas Yurub aan aadnay, waxaa dhacda ma aragta, waxaad arkaysaa dhalinyaro ama dad isdilaya ayaga laftigooda, waa wax dee gaalada lagu garan jiri keliya, way isdilayaan oo ayagaa isdilaya meel iska soo ridaya ama sun cabaya ama wixii ay sameeyaanba. Qaar waxaad arkaysaa Soomaali ayaga laftigooda isdilay la dhahayo. Marka dhibkaas hadda waxaa keenay horta waxa weeyaan culture-ka ee halkaas yaalla iyo kaayagii hore labay keliyeen marka ugu horeysa. Marka xigta, waxaa jirta annaga horta muslim baanu nahay, muslimkana waxa waaye iimaan badan bay leeyihiin, iimaankooda waa aad buu fiican yahay. Marka waxaa jira markii dhulkaas la tegay xoogaa shaki badan baa yimid oo ummaddii shaki baa galay oo aad iyo aad u badan. Qaar weliba waxayba ka shakinayaan diintooday ka shakinayaan, qaar waxay leeyihiin waxaan la ii sheegi jiray wax jiraba maaha. Haddee aad iyo aad ayaa loogu dhibaatooday horta dhulkaas la tegay, ama Maraykanka ama Canada ama Ingiriiska ama Yurub oo dhanba. Aan idhaahdo dhibaato badan baa kaga timid Soomaaliya, dadka ummadda Soomaali loo yaqaan dhulkooda markay joogeen, waxaas maaragtay buufiskaas iyo mayna aqoonin. Wax yaro waxaa jiray la oran jiray jinni baa ku dhacay, way waayatay, way waalatay, waali baa galay, way waashad, waxaasaa jiray. Marka anabay haddii aan kuu sheekeeyo horta cudurkan oo depressionka loo yaqaano, waxaa la yidhahdaa horta cudurka ugu daran waxaa la yidhahdaa schizophrenia la yidhahda. Schizophrenia-da marka waxay u kala baxaan noocyo badan bay u kala baxaan. Noocyada u kala baxaan baa waxaa ah mid waxaa la yidhahdaa acoustic baa la yidhahdaa, dhegaha waxbaad maqlaysaa, waxbaa kula hadlaya, aan jirinba, waxaan jirinbaa maanta dhan kula hadlaya,
وحلي كل شيء جيان قالوا هي هو هذا سكولي يا هاي مرك خال كود ولا هو حلي كل شيء دريشة تقوى أسكتوف ودريشة ما يتقف كي تجي ساعة أما دمر ما رجل نجى نغلبة دريشة يتجي ساعة أما تو تجي عيا كبد بالله كدك ماشى وبود عيا مرك يا دهايو مرك الله الله جتوري أو دربي كبود دهايو ما متشيني جي دتك سومالي وكل عشرة وحش هذا ما دي لفوا عشرة مصد برشة كاسو هالله دتك جرى هذا مالس كتورة دبرشة كا وحلي وحلي كيسوفرنية جرى كيسوفرنية نوعي بعض بعد جرى أنا بي مدو حوي أكوستيك بالي أنا وحمد مغلي ساعة جرين لكن وحمد مغلي ساعة أني جب كال الأولية هاي كال وريا أنت إمام حقا إمام دريشة دتك استور ayaa lagu leeyahay mar waxa lagu marka hor dhan taana waliba weyni goor dhan waxaad sameeyaysaa idaab aad oranaysaa adiga kaliya ma meesha taagan yalla hadlaysaa lagu leeyahay waxa la hadlaysaa male idaab aad oranaysaa marabo ma yeelayo hadlaysaa marka uu horeeyo waa diidaysaa markii laakiin wixii codkii uu ka bato codkii baad maqlaysaa waxan jiray aad maqlaysaa acoustic baa la yiraahdaa waxaa kaloo jira wax la yiraahdo olfactoris wax la yiraahdo sanka aad ka orinayso sankii waxba soo uraaya war waxba halkaanka soo uraaya wixii yahay ma naqaan wax uraayna ma jiro war adiga waxbaad unbaad urisaa baa la leeyahay qofkaan waxbaad unbaad urisaa ma jiro ya marka waa kan sanka maaragtay olfactoris baa la yiraahdaa kan kale saddexaad waxaa la yiraahdaa optic baa la yiraahdaa indhaha waxaad arkaysaa dad meesha marmaraya oo markastaaba kula hadlaayo oo meesha dhaqaaqaya qofkii adiga ujeeda laakiin cid kaleba arkaysa war naga tag baadaysa maanta oo dhan waa iska ceyrinaysaa qofkaas ama wax gaagaaban ahaadeen ama dad dheerdheer ahaadeen waxbaa kuwa imaanaya oo markastaad arkaysaa aan jirin marka afaraad waxa weeye waxaa la yidhahdaa testiga adigiiba markasta waxa markii cuntada lagu soo dhigo war ma isumayn rabtaa ma sun baad isiinaysaa waxaana de dhadhankiisa oo bababa ma cuntadii suun ka dhex arkaya doctor dhadhankii miyaa u bedelmaayay markaasna ya dhadhankii cuntada isbedelaya miyaa oo in la sumaynayo shakiya galay isbedelaya adiga waxbaad arkaysaa aan jirin waxbaad urinaysaa aan jirin waxbaad dhadhaminaysaa aan jirin waxbaad maqlaysaa aan jirin kisofrenia liyada afartaas nooc ay u kala baxaan ma garatay marka afartaas nooc ayaa waxa ah cudur adag ninkii yaqaanaa yaqaan qofka maanta gurigiisa joogta qof depression ka qaba ama buufiska qaba ayaa garanaysa oo cuntadii diidaysa ama wax maqlaysa ama wax arkaysa ama wax urinaysa markastaaba waxbay urinaysaa weliba marmar weliba walaalkeed ama hooyadeed ama aabbeeday oranaysaa way dilaysaa inaa idishaa rabta aniga ma cunaayo cuntadan ma cunaayo gurigan ma ku jiraayo ma rabo gurigan urkiisa iga yimid waa ii urayaa mise waxbaa ku jira aan jeclayn waxbaan arkayaa buu ku leeyahay marka qofkiiba waxa la leeyahay jinni baa ku dhacay annaga dee waa taqaanaa soomaali jinni baa ku dhacay inta la yihaahdo buufisaa galay la yihaahdo oo meel inta la geeyo meeshaas inta la geeyo lagu xiro la garaacaayo oo barka dhibaato laakiin dictore laakiin dictore annaga markii dhaqankeena ama soomaalinimada ama dad badan oo muslim loo eego dadka waxaasa ka dhawaajinayso kale shaydaamana ku dhacay oo kale qofka markuu isku buuqo isla hadlo uu wax kasta ka shakiyo kale markaasna qur-aana la saaraa ama qur-aanka marka la saaraa waa la garaacaa ama meelaa lagu xidhaa gooniyo qofkiina wuu iska reestaa so daaweynta noocaasa dictore iyo depressionkii maxay linkiyo leeyihiin ana wey su-aashaan waa su-aal cajiib ah aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa markii meel lagu soo xiro oo qur-aan la saaro oo la garaaco inuu bogsada lagama yaabo hadda runtii haddaan ku sheego bogsan maayo markii garaac laga badiyo oo waxaaba aamusayaa ma hadlaayo meelba ku ururayaa waa meelba ku ururayaa bogsasha maaha laakiin qofkii naftiisii a baqaysa miya waxaa la dilaya qofkii oo caadiyah oo nool miya mise dictore wax shadaamana maya maya haddee qofkii waxaa loo baahan yahay horta canabay annaga dhaqaatiira taanahay waxaad og tahay cudur kasta dawo leeyahay cudurada aan daway leeyihiin oo loo qaato dawadaas haddii la qaato waxaanoo dhan wuu ba-ayaa qofkana caadiba kusoo noqonayaa laakiin haddii qofka aad disho aad meel kusoo xirto qur-aanka waa wax aad iyo aad u fiican qur-aanka ma xuma annaga qur-aanka waa rabnaa waana la saarayaa laakiin waa in dawo la siiyaa laakiin lama rabo maaragtay qofkii inta meel lagu soo xiro qur-aan baa lagu akrinaya la yidhahda la dilo habeen imaani la garaaco oo waxaas waa absolute wax fiican maaha waa wuxushnimo weyaan wax fiican maaha
أنا وحنو أركا أدي أدي دو أدون كي هوري هنجر تتاس هذا اللي جنب حي هيا ركوا حال الربا إن ما تقام خف كان دبرشر كقبو نختاره خونز سلم لوجيو هدي لوجيو وقرن أيام دو دي سوسينا يا مركو وهريسو وحوى وحظ البلدولية هاي وحب لابا هاي وحظه إنه ما نتردن أشهادته قار وحاجر وأشهادنا يا نتردن قار وحاجر أنت بتغنائي وحار كان يقول هذين أنا يومي قار وحاجر صلاة كواشة أو دكانة يا هذيها ما لنك تبنج دكانة قار بس هو هاي بوقت هاي مرك وكر النوع هي ما بدي أرتدت كيورب جوا وحبدي وكان مرك عيدين ده حلا شكل كجارو مركو شكل كجارو إذا أتكسو كرتين أو أتكسو بربارتين أدي وشكي أو كاجرو، أي دلوقت مرك وحان كينا دلوقت لا شكي ناس نوح كينا هي متغنا environment كا أو إنجليز كا، أما environment كا هولنديز كا، أما environment هو قد سيء، ما هكي هذا أو برتاي أو لو بده شيء كيسن جري أو لو بده سعن جري أو لو بده أيش حتى ماشى وحاني والله بس أرد بوك جرا أرد كاست اللي بجرا أيات كتير سامر مر، وارم، أو كده عيسى، وارم. مركز دكتور أنا عذر كان ديبريشن كا أو ده كان رقاتيرتي أو هذا وهذا جوه الرئيس أنا سوي ويا قانعن ده كسو مالي ده أه أو برنامج كان أو قصي أو عن الله الله إنه أفك سو مالي وكو هالله مال والبو أي شو غنا إن إنتو ده بدن إن ير مركز لجره وإنتو ده بدن أي أؤمنان سكالة سبيشل جودها ودن كي مركز لشو غو كله إن محاكيني كرا عذر كان ديبريشن كدكتور علمي سؤالاً لفتيه هو سؤال آدي آد هو ناقصاً. وحاجر قار وحاجر قار أو بحلقه ولا سو بحلو. هذه هو إذا أما أيدا أما وواها أما أباها هذه ديبريشن كاس جركي سو كجري لحل بوجرا. وحل خضب. خضب كلامات وحويان هذه أذى الجوجل يوم ما أردتي. وحالي أكتب بدن هذي الغديبو، وحكم إذا، وآدي أد الله قدر بتوضا، ألوكو عشا، وحبرش هذا. هيا. هذي هذي هو إذا أبا أقول هذا إلا وإلا إن تبرت وإن تسمي سواء إن ذي شيء هذي أسخصبت عاد أسخصبت أمرك ده ما أقول فريسة. واو. اللي بقى بدن هاي مسك هذا كبدن هاي، مرك وهذي وح هذي أجرك هذي علين كرين مال كسر كذي ما هذا، وحق علس أو بدن. هيا. دمر كغاركود وحبذي وكذي ماذا هذي أذى كمعرفتي تقول لا أما نك هذا مرق أو كا بقبضي أو حيالك بدن أو أي نخالي كريم مركوس دون صاره هذا ناكله كورسلو سلادر ببلابيسا هذي متغنا ودوات بدن كهيو واسلاد ليسا هذي مصروف كي كويسو لعب لعب دعو واسلاد ليسا دوات بدن marka wax way horta umad Soomaaliyeed waxa qaas u ah waxyaalaha qaas u ah horuntii culays badan markuu yimaado ana waxa inoo fiican yiin gaalada ninka markay cunuga loo diray iskoolka oo loo diray jaamacada oo yiraahdo aniga jaamacada way ugu xulustahay moodi karo waxa la leeyahay balan qas oo jooga maaragtay jaamacada la hadlaya ninkaas wuxuu leeyahay ninkaan arinta ku xulustahay maskaxdiisa ma hayo marka wax ka fudud aan loo raadiyo وعمركي واحد سمينا واحد فضل بالور هذه نهاية وهذا ما تيم مركي وحاس مو كسب بحاجة لكن أنا جامعة لي وأنا كسب بحدا وأنا تسمي سعر مخصب يا اللي هو بين شخص وأنا تسامرتا هذا اللي كبيح هذا اللي خيارك بابا هذا مركي اللي قوة ريو وهذه أنا خصبته خلو فريس وارن وارن دكتور هذا يوم كوجو مهاد علينا يا and ودمضان عينو كنول نهاي وسترنك دكتور and سيدا ودن كان إنجليز كو كلام عن كسو قاضو دتك أنت بدن وحشة كان ستريس باندريم يا and علاس باندريم يا وأسهل هذلا يا depression كنا أنت بدن يعني ناقها مركي دلان عم با سيدا أشياء كذي بعدين بدن يكوتا أنت بدن دمركا and رج ليه هاي depression وقبا عم عذر راس وقبا ويرت هاي مرك دكتور حريرك كده هاي ستريس كي depression محيهين دكتوره. أنا سؤالي عن لفتي هذا وما شاء الله depression كوحك بشاء لفتيز ما هكلي أنت عدا أنكوشة stress لفتيز وكرد شاء مرك stress كعبتو وأدي أدي stress كعبتو أردن كست عليك لا يعبتو وحقول عاي بوفس حقول عاي وبوفس بيسا مرك ماذا حنون أو حد أتركيسا أو أدي هذا قبل. لكن ما دخلونكي واتشيغن إذا مركز تاوين وما دخلونكي
برشدك كمد يهي وحاو كمد يهي حانون معركة علاشة إن لقاها هايستو هذا واحد بغبين وحوال مواقفكي لك علاشة وقو حانون إيسا برشدك كمد يهي جركا جر حانون مرخاي حانون هاي يوحاسة داتر هذا برشدك كمد يهي مركو حا استرسك عيا كينا كاس رودي عدان قوشة بغل كسيدات مبرسدو وحاسة قوشة برشدك دمر كاو بغل رقو كيري هاي هادي أدبو كيري هاي دمر كاو بغل محاكا لأنو دمر كي كوبة رقنا وكيرا دي توري هادي خفك الدمر كي وحادو غان إساء عنبي خفك الدمر كي نبكي سميرا نحادا عيدا كوغي هرتا حرور الدال إساء حرورتي إني كوريسو أيا لقربا أي دي با لقربا شخص كالي إني خبطو قوري كي يولنبا شخص تعالى برنانك كي خبان إساء أو أليغا وحوا هاي خفكا وحي الليدا هاي سادة حتى كوربا كوشا وقفكا guriga tiraaya cunuga cunta siinaya cunta karinaya oo dhar dhaqaya maalintii qofka dumarka halkii marbay waxay fikiraysaa 3-4 waxa telefoon oo guud leysa hooyo ha hooyo ha leedahay dhar oo dhaqaysa cunuga oo guriga siinaysa waaro marka waa qofka dumarka ah waa qof maaragtii aad iyo aad culays badan saaran culayskaas oo hadda Ilaahay u abuuray maaragtii رجع خاركوت وحير هذا إله النصغر وما ضاعك دمرك إله النصغر ما هذا عينه دمرك إياه ما رجعتك مرودي وكش خايست إياه إياه دتك وكش خايست ما رجعتي دتك خاركوت وكش خايست داعد وأها مطيع وأها واسكومت دمرك مركز توحي داعد هذا يكون أغلب هذه بقولك وبقول بعد نغنى زانين كرتو وحول مودا مركو بنان كتبو وحول على كانو إن وحول بابا إسمسيين خف كان guriga dambo ka shaqeynaya barnaanki stress kala ka haysto waa inta cuntadii soo gala waa inuu cunadii kariya waa inuu dharkii dhaqaa waa marka aniga waa dhibaatada aad iyo aad baan dadan aad waxa ku soo kordhay dibadda haday tagto arurji baa iskool la geeynaya waa laga soo kaxeynaya waa dhibaato kala tan oo u dheer moogta waa hadda ma aha anaga marka waxa xusuustaa anaga marka aan yareen iskoolka kaliya inaan tagi jirno anaga soo noqon jir laakiin hadda cunugii waa la geynayaa hadda meesha laga soo qabsanayaa waa dhibaato marka waxaanan aqoon la dulfoole oo na soo foole laakiin depression-ka cadaanka ayaa ku badan weliba dadka annaga weliba waa ugu yar yahay aad iyo aad buu noo yar yahay laakiin hadda ayaamaha dambe 30 sano ee Soomaaliya ordaysa ayaa aad iyo aad ugu soo batay aadiyad en ditore en depressionka iyo waalida en maxay ku kala duwan yihiin en qofka markuu waasho oo waali waaw la yiraahdo iyo marka depressionka uu qabo mise depressionka ay waaliba ana weeyso aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad u fiican depressionka ayaa waali leh haye wati aan ku sheegay shi sofreen moodta kan ma aragtay oo qof maanta dhan u jeeda oo qofkii uu la dagaalamay waalida qofka soo waalidii aad dhahaysa qof maanta dhan dhahay waridaa baan ku yiri war hay dhiin baan ku yiri wariga taa baan ku yiri abba oo khayrina markii dambe khayl xub dhaamay iyo qofka la subhanallah waxaan jirin buu jeeda taas iyo freego ka mid yahay moogta waalida ay ka mid tahay haye maanta dhan idaa baan ku yiri idaa uu leeyahay marka war waalinyahay baan leeyahay kan marka marba marka xigta ay ka badanaysa hadii aan laga daaweyn waa si cudurada kale oo kale hadii wadnaha laga hayo hadii calool laga hayo hadii sabab laga hayo taa isku daysid waa si soconaya hadii laakiin marka koow aad dhaqtar lagu geeyo oo markiiba laga qabsado way ka haraysaa laakiin hadii kale way kugu dultaan daanishaa oo ka harimaysa en dottore waxaa jira dad oo beer jileecooda intuu saaid noqdo oo iska ooyaan oo kale amaba en dumarka xiliyada qaar oo kale ama ragga qaar kooda dad aad u nuglo iska ilmeynayo dhaqaatiirtan haddana wadamadan aan ku noolnahay ay daawooyin siiyaan oo la yiraahdo waa depressionka qayb ka mid ah taas iyada maxaa nooga sheegi kartaa dottore ana weey aad iyo aad baan ku mahadsan tahay su'aashan lafteeda waxay ka mid tahay tii optic aan kuu sheegay waxa aad arkayso iyo ohin ay soo ka dardar samaya haye alo abaabta oo inta ma aha waxaad soo xasuusanaysaa waxba waxba ku soo xaad soo xasuusanaysaa marka waxa aad soo xasuusataa aad oo in bilaabaysaa marka depression ku kamid yahay daweynka laga siiyana waa sax laakiin waxaa jira daweynka qaarkood haddii lagu siiyo waxaad ku naqanaysaa addicted baad ku naqanaysaa ma deyn kartid weliga
haddii aad caafimaaddo waxaa laga daweyn laga harin karo oo aan markasta, laakiin waxay dhibaatada ugu badan uu keenaya waxa waa dawooyinkaas. Canabay, haddii lagu bilaabo shaqooyinkaagaad gabaysaa, marba marka xigtaad ka daciifaysaa, marba marka xigtaad ka caajisaysaa, marba marka xigta ayaad ka baabaysaa. Laakiin waxaa la rabaa fag hore in lagu daaweeyo, haddii dawadii ay si fiican ku anfacdo xoogaa ilaa 3 bilood 6 bilood, haddii wixii aad fiican tahay xoogaa dib in loogu durko. Laakiin wixii haddii lagu siisiyo, maskaxdii bay wax gaarsiinaysaa. Maskaxda hadday wax gaarsiiso, adiga marka xanaaq badan iyo dagaal badan aan dhammaane ayaa ku imaanaya. Maba dagaalkaaga dhammaan maayo, qofkii aad aragto waa dagaalamaysaa. Aad ayaan kugu mahadcelinayaa editore daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV. Barnaamijku waa Hello Doctor. Maanta waxaynu ku hadlaynaa buufiska waxa Soomaalida ay u taqaano amaba depressionka, oo mid kamid ah cudurada maskaxda ku dhaco, markaasina si doctorka uu sheega ah wax la daaweyn karo, mararka qaarna waalidi iska gelaayo. Waan soo dhaweynayaa dhammaantiin daawadayaal, barnaamijka waxaad qayb kaga noqon kartaan qadka taleefanka idinkoo naga soo wacaya. Taleefanka ah 0208077740. Haddii aad Afrika naga soo wacayso, waxaad kasoo hormarinaysaa +44 ama 0044, kasoo hormarinaysaa nambarkaas. Sidoo kale su-aalihiina waxaad nagu soo weydiin kartaan dhanka social mediaha, YouTube-ka ama Facebook-ka ama Twitter-ka. Waan u gudbi doonaa ditoorka haddii halkaas su-aal aad kusoo dirsataan. Ditoorku wuxuu idin ogol yahay inaad soo weydiisaan su-aal walba oo la xiriirta caafimaadkiina. Dr. Cali Macow Aways waxa uu xarun weyn ku leeyahay magaalada Nairobi, xaafadda Islii, wadada 12 Street ayuu wuxuu ku leeyahay xarun weyn oo la yiraahdo International Health Center. Xaruntaas oo ahayd xarun muddo dheer dhakhtarka halkaas uga furneed, ayaa hadda waxaa lagu sameeyey dib casriyeyn heer sare ah, oo markaasi ditoorku uu kusoo kordhiyey qeyb jiif ah oo dadka lagu daaweyn karo xiliyada markaasi ay u baahan yihiin oo ay joogi karaan. Sidoo kale Dr. Cali Macow Aways waxa uu xarun kale ku leeyahay magaalada Garoowe gobolka Bari amaba Puntland, halkaas ayuu xarun ku leeyahay. Sidoo kale dhowaantan bilaha fooda inagu soo haya waxaa ditoorku uu ku wadaa inuu xarun weyn ka furto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi oo markii ay ka timid baahi badan iyo codsiyo badan dadka reer Muqdisho iyo weliba dadka reer Soomaaliya oo dhan, oo ditoorka aada ugu baahan in markaasi uu u tago ama u daweeyo. Halkaas ayaa xarunta waxay ku socotaa qalabeyn heer sare ah, qalabkii ugu dambeeyey oo dunida laga isticmaalo ayuu dhakhtarka halkaasi geyn doonaa. Ha u deyma la-aanina, una diyaar garooba goor aan sidaas usii fogeyn. Dr. Cali Macow Aways wuxuu idinkugu imaan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo jecel inuu adeegiisa gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba Afrika, maadaama ditoorku uu Afrika u tagay in dadkiisa Soomaaliyeed uu aqoontiisa uga faa'iideeyo, maadaama wadankii ay duruufta amaba baahida caafimaadka ay aada u sarreyso. Sidaas darteed ayuu go'aansaday inuu TV-gana idinka caawiyo, oo weliba TV-ga Kalsan keliya aan ahayn, oo TV-ya kala duwan ditoorku uu soo fadhiisto si markaasi uu dadka uga faa'iideeyo oo ay daacad ka tahay. Sidoo kalena xarumihiisii uu u wareejiyey dhankaas iyo Afrika, isagoo ah dhakhtar Jarmal ah oo Jarmalka wax ku bartay, xarun caafimaad kulahaa wadankan Ingiriiska, xarun weyn ayuu kulahaa iyadoo sidaas baahi loogu qabo oo dadka Soomaaliyeed iyagoo heli kara caafimaadyo dowladdu ay leedahay oo free ah. Xarunta Dr. Macow Aways oo anigu markhaati aan ka ahay, oo ay ahayd xarun sidaas kiyugada saa'id u yahay oo dadku ay wada tegayeen, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu Afrika tago si uu idinka idiin caawiyo. Waan soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale daawadayaal barnaamijkeena Hello Doctor, su-aalihiinana waa soo gudbisan kartaan. Dr. Cali Macow Aways, adigana mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa, waana kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah oo barnaamijka Hello Doctor aad qayb kaga tahay, isla markaana aad dadka u fasaxday inay su-aalooda kusoo weydiiyaan. Anoo barnaamijka kusii soconaya, ditoore, cudurkan depressionka oo aynu maanta ka hadlayno, marka qofka aanu helin daawo kaba soo qaad wadankeenii, hadda inkastoo la ilbaxay oo dadku wax badan ay ogaadeen, haddana dadku kuma baraarugsana cudurada noocaan oo kale ah, oo qofkii waxaa arkaysaa lagu leeyahay ruuxaan iyo jinni iyo waxbaa ku dhacay oo laga tumaayo, laga daaweynayo, la quraan saarayo. Marka inkastoo ay fiican tahay qofkii in la quraan saaro oo siyaabo kala duwan loola tacaalo, dhanka daawooyinka marka la eego iyo weliba aragtida dhakhaatiirta, ditoore, oo adigu ugu horeyso kale, qofka haddii aanu daawadii u baahnaa uusan helin oo sanadan ay ku qaadato, ma laga yaabaa
inuu dib u soo noqdo ma saas ku galbaday oo waalidaas uu ku dhamaysanaya awligiis? anagay aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. horta waxaa jira mataqaanaa waxaa haddii qur-aanka la yidhaahdo anagay waa wax aada iyo aada u fiican, laakiin waxaa laga tumayaa mingis iyo balaay ayaa laga tumayaa, iyo waa waxaas ma jiraan oo wax jira ma aha, waa dad baa wax ku cuna. runtii haddii aan kuu sheegay dad baa wax ku cuna oo waa dad baa ku shaqaysta, laakiin ma jiraan wax saaran iyo wax di la yidhaahdo wadaadda iyo wax la yidhaahdo adiga waxyaala waxay sheegaan aan jirin. ani waxaan kuu sheegi karaa qofkaas haddii la yidhahdo waxbaa laga tumayaa, haddii aad ul usoo qaadato saddex jeer aan garaacdo wuu ka baxayaa meesha wuu cararaya. marka ma jiro waxaas wax jira ma aha, laakiin qur-aanka absolutely taasoo cid wax ka sheegi kartaa male. qur-aanka ilaahay waa loo baahan yahay mar kastaba. laakiin haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, ninka haddu mar qafkaas oo depressionkaas xoog badan taabta ama depressionkaba taabta ama kisofrenia wax la yidhahdoba ay jirkiisa uu galo, haddii aan wax laga qabanin wuu ku tegayaa, aad iyo aad buu ku tegayaa. inuu soo noqdo lagama yaabo, maxaa dhacayda waa cudur. cudur sidii cudurada kale ayuu ka mid yahay. ta dadkaas si khalad u fahmaya maahane, qofka caloosha laga haya ama kan wadlaha laga haya ama kan sababka laga haya ama kan dhiikarka qaba ama kan sokorta qaba ama kan lafaha laga hayo kan murqaha laga haysto adiga ama madaxa kan laga haysto waa isku mid, waa cudur weyaan, dawaa laga qaataa, kanna dawuu leeyahay dawaa laga qaataa. laakiin ma aha cudurkan in la yidhaahdo dawadiisa la qaadan maayo, kuwa kalena dee daawada madaxanuunkana waa daldalayaa, marka waa dhibaato. waxaa loo baahanyaha kan depressionka xataa haddii aad qabto depression oo depression aad iska dareento oo stresska aad iska dareento ama ooyin aad iska dareento ama waxyaala aad arkayso ama wax maqlayso sida ugu dhaqsaa badan dhaktar u tag. haddaa u tagto waxbaad ka gaaraysaa, oo runtii dhaktar boqontiisle haddii aad hesho dawo fiican buu ku siinayaa, wixii way kaa degayaan wuu kaa harayaa, oo markaas waa nafisaysa. haddii kale habeenka kamaba seexan kartid xataa maqalkaas iyo waxaas aad arkayso iyo kamaba seexan kartid, markii waa lagu kicinayaa jag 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 kac baa lagu leeyahay mar walba waa lagu kicinayaa, waxbaa ku kicinaya wax ku kicinayana ma taqaani. markaasaad idhaaf idhaaf idhaaftaas aad lahaanaysaa oo depressionku kamid yahay. haddii dawada lagu siiyo wixii way kaa tegayaan wuu kaa harayaa dhibaatadaas. waxaan arkay aniga london aan ku arkay runtii kuwa badan ma aragta oo dhibaatadaas qaba oo dawo lasoo siiyo oo runtii aad iyo aad u dhib u qaba. kuwa qaarkood madaxa dhan bay iska goynayaan oo tintii bay maanta o dhan gaf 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 xanuun miiran buu ay waxaa anisaa waxaan ay ku sameeyeen marka tintii buu jaraya dhaag dhaag dha warbal joog anaag marka dambe markaa daweeyey tintiisi way u hartay ilaahay ba gacantee daa ugu dan dad badanaan ku daweeyey london iyo birmingham laftigeed. aad iyo editore aad ayaan kuugu mahadcelinayaa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. newska ayaa fooda inagu soo hayo. ugu dambeyntii editore, maxaad leedahay dadka soomaaliyeed ee ku daawanaya barnaamijkana daawanaya, ood kula dardaarmaysaa cudurkan depressionka haddii uu ku dhaco maxaad u sheegaysaa dadkan? anaga aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. waxaan kaloo rabaa inaanu mahadceliyo soo macalad carlson t v shaqaalaheed iyo madaxdeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah inaan tala dhaktar aan ku siino ummadda soomaaliyeed. marka xigta waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba haddii depression yahay iyo haddii cudur kale oo ama wadno laga haysto ama caloor laga haysto ama beer laga haysto ama sambab laga haysto, adiga cudur kasta ku hayaba wuxuu ka mid yahay depressionka ama buufiska ama islaadalka wuxuu ka mid yahay cudurada ayuu ka mid yahay laftigiis. waa la daaweyn karaa, ilaah baa dawa leh, dawo ilaaha iskale, laakiin waqti casri baa la joogaa, wax walba daway leeyihin. anaba waxaan la daweyn karin, ilaah waa nagu ridi maandhaanaa annaga hadda mar kastaba ummadda soomaaliyeed waa u duceeyaa inuu ilaahay caafimaad siiyo, caafimaadkaa lagu dadaalo. aad ayaan kuugu mahadcelinayaa. doctor cali macow aways ayuu ahaa oo qayb ka ahaa ama igala qayb qaadanayay barnaamijka halow doctor toddobaadkan oo aynu kusoo qaadanay buufiska ama depressionka ku dhaca bini aadanka, isagoon ku ekaan doonay barnaamijkan oo kaliya oo barnaamijyo kala duwan aynu kusoo qaadan doono oo halow doctor ah doctor cali macow awaysna uu idiin faa'iiday doono daawadayaal. doctorku wuxuu kasoo gelayay nairobi xaafadda islii wadada 12 street oo xaruntiisa ugu weyn ee ku taalo ee caafimaad. aad ayaan kuugu mahadcelinayaa.
mahadcelinaya mar kale iyo mar kale editore. Intaas ayaana kusoo gabangabeynaya barnaamijkii Hello Doctor. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo canab ah farsamadii maxamed yare editor Cali Maco Aways oo markaasi aqoontiisa idinkaga faa'iideynayay. Tan iyo kulantideena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala isiyo